khilaafkii soo jeetamayay ee u dhaxeeyay wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee salka ku hayay maranka qaybsiga biyaha wabiga Neelka ayaa markale soo laba kacleeyay kadib markii Itoobiya bilowday in ay leexsato qayb ka mid ah biyahaasi. Suudaan ayaa toddobaadkii hore ganaax ku dhufatay qorshahaasi, waxaana ku tilmaantay inay tahay mid aan la aqbali karin. Itoobiya ayaa waragtay in aanay jirin sabab ay waqtigan dib ugu dhigi karto buuxinta dhaamkaasi si ay uga faa'iidaystaan. Addis Ababa ayaa sheegtay in biyo xireenkani uu muhiim u yahay dhaqaalaheeda, halka Qaahira ay ka cabsi qabto in ay carqaladeyso webiga oo ay ku tiirsan tahay nolosha dadka dalkaasi. Waxaa guuldareystay wadaxaajood hore u dhex marayay dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar, kaas oo lagaga hadlayay sidii ay saddexdaasi wadan ah u wadaagi lahaayeen biyaha webiga Neelka oo kasoo bilowda dalka Itoobiya. Bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali waxa uu soo jeediyey in la sii wado dhismaha wajiga koowaad ee biyo xireenka, kaasoo loogu talagalay in uu qaado biyo gaadhaya 18.4 bilyan oo mitir kubik, waana sida uu qorshuhu yahay uu socon doona muddo 2 sano ah. Buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xireenka waxay khatar ku tahay amniga biyaha, sugnaanta cunnada, iyo xaqiiqda jiritaanka in ka badan 100 milyan oo masaari ah, kuwaas oo ay dhammaantoodba ku tirsan tahay noloshooda biyaha webiga Neelka. Tani waa xaalad khatar weyn ku keeni karta nabadda iyo amniga gobolka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Sami Shukri, ayaa sidaasi ku yiri warqad uu ka wadi bishan May ee aynu ku guda jirno u diray golaha amniga ee qaramada midoobay. Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Geddo Andargacho, oo daba socda eedeymaha si uga yimid dalka Masar, waxa uu sheegay in aanay Itoobiya cidnaba gorgortan kala geli doonin hirgelinta qorshaha ay ku xidhanayso biyaha webiga Neelka. Itoobiya ma jirto sharci ku qasbaya in ay Masar ogolaanshiyo uga raadsato qorshaha ay ku xidhanayso biyo xireenka. Waxay Itoobiya samaysay dadaallo aan caadi ahayn si ay u waafajiso baahida dalka Masar, ayuu yiri Geddo Andargacho, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Masar waxay doonaysaa in Itoobiya ay ansixiso heshiis qabyo ah oo ka soo baxay wadahadalladii horaantii sanadkan ee ay fududeysay waaxda maaliyadda ee Mareykanku, taas oo meesha ka baxday kadib markii madaxweynaha Masar Cabdul Fatax Al Sisi uu codsi u diray dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump. Laakiin Itoobiya ayaa ka baxday wareeggii u dambeeyay ee wadahadalladaasi, waxaana beenisay in wax heshiis ah la isla meel dhigay. Si kastaba ha ahaatee, lama saadaalin karo halka ay ku biyashaban doonto khilaafkan hadda cirka isku shareeray ee u dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya oo ka bilowday biyaha webiga Neelka.